aniga oo ku raad jooga ballanqaadkaygii aan sameeyey 4 November 2015 inaan idinla wadaagi doono 3 buug, waxaan ku faraxsanahay in kii ugu horreeyay uu dhammaystirmay. Qorida buugtan waxay igu dhalatay muddo ka hor, balse waxaan bilaabay qoritaankeer xilligii aan joogay madaxtooyada. Noloshu waa dugsi, qofkuna waa arday, dhalashada ilaa dhimashada waa barasho iyo korriin uu maro qofku marxalado iyo heerar kala gedisan oo ku xardhama noloshiisa. Buugga miyiga ilaa madaxtooyada, socdaalkaygii guusha, waxuu iba furu yahay silsiladda buugaagta ah ee dhaxalgal. Waa midhaha casharo ay waayaha noloshu i bareen, oo aan kaga warramayo dhalashadaydii, barbaaridaydii, iyo ku hanaqaadkaygii miyiga ee ku dhisnayd dadaalka, dulqaadka, iyo shaqooyinka kala gedisan ee aan soo qabtay. Waa waayo aragnimo, dhacdooyin iyo sooyaal ay ku laran yihiin guulo iyo guuldarrooy. Buuggani waxa aan u hibeeyey dhallinyarada iyo jiilka soo kacaya si ay wax uga bartaan, isla markaana aan uga hogo tusaaleeyo geediga aadamuhu ugu jiro guusha. Aniga oo lixajeclo badan ka qaba, waxaan ugu talagalay in aanay ku turunturoonin jallaafooyinka waqtiga iyo waaya. Waxaan idinku maamuusayaa bandhigii koowaad ee buuggaasi oo inoo qabsoomi doona 26 bisha Oktoobar 2018.